waxyaaba cajiibka aan tiktok ka bartay tusaale yar marka ilsiyo waxa ka mid ah markii laba qabiil oo waaweyn la isu caayo tusaale ahaan oo kale hawiye iyo daarood marka la isu caayo hawiye iyo daarood inta uu isleeyahay waxa ka xun daarood dhexdii marka is caayo waxa ka xun hawiye dhexdii marka is caayaan qabiilkuna wax meel ku egmaaha maanta hawiye daarood kuma ekaanayo dir iyo hawiye kuma ekaanayo daarood dhexdiisa loo kala degayaa hawiye dhexdiisa loo kala degayaa cayadu marba marka la sii dego waa ka sii xumaataa sababtoo ah ilma adeer waa in istaqaana aniga ilka casisaan isu maqaano ilka casi ku dhigna isuma yaqaanin aniga iyo maxaan ku idhaahdaayay axmed jabiye saan isu maqaano axmed jabiye ayuu kaarl isuma yaqaanin dhaafaynin ay national issue noqdaan oo cayo badan meesha la keeno marka soomaaliya u keenay qabiilka soomaalila u keenta qabiilku waa waxdadka facebook ka qayliya maa soo wadaa macnaha maymay sideeda soomaali sideedaba qabiilka isu noogu imaanayaa noo keena annaga qabiilka waxa keenay waa ka horeeyey waagii horaaba la isu dili jiray oo maaragtay ceelal iyo baadiyo la isugu iman jiray marka qabiilku dee waa qof farcamay waa shiino culay hadda boqol sano ka bacdi aanan qabiil ahayn moogta ilka cas waa qabiil boqol sano ka bacdi midda kale eeg ilaahay aa qur-aanka seenu ku sheegay waxaan idinka dhigay buu yidhi quluub iyo shucuub litacaarufu keliya inaa isku garataan laakiin waxaa idinku karaamo badan ilaahay agtiisa qofka ugu maaragtay ugu taqwada badan marka qabyaaladda xun ha laga waantoobo runtii anigu waxaan isku tiriyaa dadka qabyaaladda ka kore inaan ka mid ahay waa aan maaragtay aada uga hadli jiray waa jirtaa haddana dadka waa ka wacyigeliyaa marba marka ka dambaysana qabyaaladdu waa sii foorxumaanaysaa marba marka ka dambaysa waa sii rasmaanaysaa marba marka ka dambaysa dadku waa caadaysanayaa waagii hore waa laga xishoon jiray hadda wixii wuxuu noqotay wuxuu maaragtay lala bareerayo marka sharma boy ilka case ragga fanaaniinta waaweyn oo weliba heesahooda mararka qaarkood kusoo dara warbahashaa waxaan leeyahay bal dadaalka inikuna dhinaciina ka badiya kulle qabiil la dayn maye heeraa ammaanta u wada badiya heer kasta ammaanta dhinaciisaqabiilka waxaan ka hadlaa dadka la cusbeeyey qabiil in la ammaani iyo qabiil meesha qabiil hore qof lagama dhiga maisku qaato maylaakiin ani waa ka hadla calasan soomaali fiiri wallaahi soo dhaarma dadka la cunsuriyey markaa fiiriyey waa naga qurux badan yihiin waa naga dhaadheer yihiin waa naga timi jilacsan yihiin waa naga sandheer yihiin i don't see the reason aan ku cunsuriyeynan aan ka een waxaan fiiri waxaa dhaniya odayaasha hore cunsuriyeyey markay arkeen dadka inay naga qurux badan yihiin oo ay naga dhaadheer yihiin naga timi jilacsan yihiin naga sandheer yihiin ayaa waxay dhahay kuwana cunsuriyeyn adigana suuqa naga saaraan ani saasaa u gartay dee aniga maba dareemo ilaahay amarkiis waxaas ee dadka wax cunsuriyeeyey soomaali qof soomaali kareeta liidayo dareenkaas maba dareemoba niyo see waay ma dareen oo waxa u ku dhashaninkaa dhalinyarada ah oo meesha toogalayna soo dhaweeye soo dhowow dhaha oo asigana caawa waxaan ka hadlaynay dadka soomaaliyeed ee sharafta leh ee walaalaheen ah ee la cunsuriyeeyo ee dhibaatooyinka loo geysto dooda aan dhamaysano wixii kaftan waan usoo laabanaynaa axmed sharma kusoo dhow walaal
social media iga soo wada horeeyay qaar kood si u badan yihiin een adduunkana iga soo horeeyay ma taqaana anoo aan u joogin soo joogay een way iga fikrad duwanaan karaan aniga ahaanteeda maxaa waa in Muqdisho ku soo karaahay een qabiilka wax la dhahana horta maana aqoon ciyaalka xaqada iska ahaa social media wax qabiil la dhaho dad baa god u galay siyaasiyiin baa isku qabsaday marka ilaa haddana wax jiro ma taqaana wax oo isbedelay oo isbedelay ma jir inay istiixu maata maahane oo si marka ani ahaanteeda waxa way fanaaniin nagu horeeyso oo ka soo hadleen qabiil waa laga soo heestay waa wax walba la soo sameeyay haddana weli way ku taagan yihiin marka fikirkayga aniga ahaanteeda waxaan qabaa inta qof caan ah waxa waaye qof walba uu ku dayanayaa maanta qof caan haddii la arko oo qabiil ka hadlayo ama ma taqaana oo qabiil wax sameynayo ama qabiil qofkii dadkii kugu xirnaa xoogaa cuqdad way galay waana waajib hadda kaba soo qaado kaleeto anigoo kale ama ilkac soo kaleeto haddii aan ku heeso qabiil oo ma taqaana qabiil soo baxay qofkii dhalinyarnimo ahaan waxay aaminayaan ma taqaana inaan oo qabiil aan ma taqaana gooni aanahay dad ay nagu tiriyaan ma fahantay meeshii laga rabo Soomaali inay nagu tiriyaan marka niyo hadalka aad ku dheereen waxa wax bedeli karaa waxay tahay adiga ummadda ay kugu xiran tahay marka hore inaad tustaa inaad Soomaaliyo dhinaca u wada siman tahay oo qabiil qof walba uu ka dhashay cid walbana uu ku faan karaa qabiilkiisa taas ceeb ma ahan laakiin qabiil markaad anytime aad qabiil hadaa ku taagnaad dadka uu ku fahmaa marka annaga ahaan dadka oo caanka ah annaga kaliya maaha inta Soomaali caan ah wuxuu doonaa noqdo baa qabiil bedeli karo waxyaabaha qabiilka bedeli karo waxaa ka mid ah sida fanka oo kaleeto sida ma taqaanaa kubadda oo kaleeto wixii isku keena dhalinyarada ma fahanta sax marka waxaa waa inyaho aniga intaas oo uga baxaya wixii fikrad kaleeto dad iga waaweyna meesha ku jiro ayagana waxaa laga yaabaa inay iga fikrad duwan yihiin iyagana fikrad fiican yihiin ma fahanta marka meeshaas oo uga baxaa asxaabey laakiin la fiqeeso saaxiibo qeeso aan ku idii saaxiibo video aad duubtay mar aan ku dambeys video waxa ku nacday new and horto dadkii Soomaali oo waan sanaa waa inta in meesha ku jirto iyo in yar naga maqlo naga amana way way jiraan laakiin dadka oo waan sanaa ma kamina Soomaa sax iyo midban new waxaan rabaa arin baan rabaa inaad aro mar bariga aan dibsado maadaama amaanta dad caanaha isku helay waxay kaftana gooni waay waa la kaftami karaa rag waa isxabadayn karaan way isuuriyeyn karaan wali stiil walaalaanaha ma garatin mamaana wixin soo dhex maro dad kala maaro ay dadka ku gacaya manihin saxbi maanta caawa aniga maadaama horta ilaaha dhammaantiintiin dadkaleanahay inaan maanta halkan aan ila joogo u faraxsanahay sidoo kale sax thank you si fiican laakiin sidoo kale soo marka la waxay ku ka soo jeedaa waan ogahay aabba ma xuma in la isku aqoonsado ayaa la isku gartaa nin walba maanta halka ku jirana waxaan u malaynaa gabdhaha sada meesha ku jira mooy intiini kale boqol kulligiin qorax ku dhiig lama garanaayo sabaraa lama garanaa intiini kale waxaa u baahay intiini waan garanaa maadaama isku dhowna badan asmaano nin walba meesha ka soo jeeda garanaa soo ma hayraa si fiican eetaa inaa adeer saaso eed ma dagaalo waan qof lagu helaalkaaaan waa cadaynaysaa inaan soomaali dhalad aannahay odi walba meesha soo jeeda no marka in la ammaano mise in wax dhima qofkii khalad qabeel ka gala waa caafiyaa qofkii ammaanana waa maasha allah tolkiisa buu ammaanay laakiin dhibka ugu weyn ee brother mar walba wallahi manaclaha ku dhaartay wixii dheeldheelna waa gooni wixii dhabna waa gooni dhabtana aan ka hadalno tiimkaaso dadka ugu caansanaa baa tihiin wariyaashii fanaaniinta niyo midda aad iyo aad ii dhibtay ee mar walba aan ka danqado mar walba gudabta igu noqotaa waxay tahay inaad eer qabiilada soomaali qaar oo in aad eer la cunsuriyeeyay ma garan in aad eer marka inteena soomaali aannahay arrinkaas nimayow dad waaweynaa ta aydiina idinka dhex laga yaaba walaaladeena tihiin sidee aan qofka qofki wax cunsuriyeeyo sidee inaa
أدر أنا كوب الدري كنا سداء هالصومالي حبل هذا سوق هذا توحوا بدمنا لكن مد أوقف له الحياة هاي قف كتقول سوق هذا تم بريمة ولا لو بس دجال كروي على دوا دم على سا ولا تني ما دوا لوسون نقولنا ما قلت هذا لكن نبي نسوي قف مركل سوريا قف أصقع قذب يكون نقول سا وح كهرا يا رما هاي هذا والله أرك أسوي دبينا هذا والله ما قال لهم نحته والله صح سيدي ما كوب الدليل كرنا إذا كان رجل دخل صومالي وقع عن سنة باتيني بنتي إنه ماشي كجرتين